وريا أنا واحد أقعد ورا البلد كده صح يا حتى الرباب كده كده يصير صار كده هم يروحون أنت اللي ما بتطالع من والله كده بدل ما نجيك بحي إلا بحي لا ينوني بعيد الحمد لله كده وريا ولا حب شيء هذا راجل كيني يقول كيني الرب ده كده ما تكبر رمز جوال معاه هذا راده وربع سوق قريب لو كان وركان خير دغيسن هذا رجوا وي باتين هذا بلغا مسا ميزانية سنة 2016 waxa weeyaan 7 bilyan dhibic 9 weeyaan milyan weeyaan waxana loo talagalay in wax laga qabto adeegyada aasaasiga ah sida beeraha iyo waraabka boqolkiiba 10 oo boqol ahaan boqolkiiba 10 noqonaysa percent marka boqol ahaan loo dhigo sidoo kale horumarinta biyaha oo isaguna boqolkiiba 8% marka boqol ahaan loo dhigo sidoo kale horumarinta magaalooyinka iyo guriyinta iyo shaqo abuurka oo isaguna ah boqolkiiba 9% marka boqol ahaan loo dhigo waxa kamid ah sidoo kale waxbarashada oo isaguna almost boqolkiiba maartay 17 noqonaysa marka boqol ahaan loo dhigo waxa kamid sidoo kale caafimaadka oo ah isaguna boqolkiiba 13 markan u dhigna boqol ahaan ama in percentile aanu dhigno waxa loo yaqaano waxa kamid sidoo kale jidadka iyo ama wadooyinka oo isaguna noqonaysa lagu talagalay boqolkiiba 3% miisaaniyada guud ee maartay adeegyada aasaasiga sanadka 2013 tirsiga dalka Itoobiya sidaa darteed waxaan bulshada sharafta la socodsiinaynaa muhiimaddu waxa weeyaan in ay meeshan ay ka jirto wax loo yaqaano cadaan iyo isla xisaabtan oo qayb ka ah macnaha maarta hanaanka maamulka suubanka ah sadarteed bulshadeenu waxay xaq u leeyihiin in marka mar walba ay yimaado waxa loo yaqaan isla xisaabtan in la xisaabtami karaan maamulkooda la xisaabtami karaan oo wixii iyaga loo qabtay ay wadin karaan maanta maradi miisaaniyadda halka marayso meel fiican baynu maraynaa ma sha Allah miisaaniyadda ee taab la sheegay mid arkay miisaaniyadda ay nimanka sheegayaan ma hayaan ما بينتونا ما hayaan lacagta sheegay ma hayaan nimanka waayo haday hayaan laakiin dadka miisaaniyadda suuqa ugu baxtay ma labaatan toban loo dhigto noo baan ku soo gaaraysan lahaana waxayna inaga sheekeynayaan ma u dhiibdiidaan toban la siiyo labaatan la siiyo dadku way noo يا runtiisa saas weeyaan adeer lacag la iska dhiibdhiibayaan ma jirto lacagtan miisaaniyadda dalka waa kabayaasha dhaqaalaha iyo horumarta iyo mashaariicda dalka ayaa loogu talagalay ma lacag la iska dhiibdhiibaa la isla kala xisaabtama hadaadeen halka markay marayso hadii ay sidaa tahay waxa weeyaan qabaleyga iyagu waa inuu helo inta ay qabaleyada kale helaan adeerade qabaleyga iyagu miyuuna xaq u lahayn oo wadanka ahayn miyaanu degmo ka tirsanayn oo gobol ka tirsanayn oo heer deegaan loo soo qabaleygiinu waa xaqi qabaleyga iyagu wuxuu u baahan yahay maxaa gobolka iyo degmada soo marinaya ma qabaleyga iyaga la keeno waa xaqi qabaleygiinu xaqaas ku yaala meela dad intee leeg iyo population intee leeg baa adeer jooga mararka qaarkood aniga islaantayda ku soo hadhna mar hadduu adeer sidaa u dad yar yahay dadka iyo baahiyaadka asaasiga way kala horeeyaan waxa iskuulada iyo biyaha iyo caafimaadka intaba loo hormarinaya dadka siday population ku kala badan baahiyaadkuna ay u kala jiraan adeer waxa weeyaa waxa isku raacilaada waraniga islaantayda miyaan loo baahnay iskoolkii oo caafimaadkii u baahnay oo laamigii u baahnay oo laydkii u baahnay oo marmar dadku ay soo dagaynin oo meesha ay dad badan noqonay aniga islaantayda maxaad u yeesaysaa loo yaraysanaya adeerede haddii adeer soo degis iyo sii guurus ay noqoto horumarinta reer miyiga adeer aan ku jirtaan wax laga qabanaya haysa saarsaarina adeerede baahiyaadka asaasiga wax laga qabanaya sida loo kala dad badan yahay bulshaduna ay degmooyinka iyo qabalayada u kala nooshahay iisoo yarteedso waayahay waxaan ku weydiiyey hantidan iyo lacagtan aad sheegayso saaxiib macaawima inaga la nagu caawiyey لا واحد بد ما adeerede waa miisaaniyadii dawladda miisaaniyadda dawladdu ma hantida shacabka ay meheradaha ka shaqaystaan ba maya adeer waxba ma ogid miya adigu war adigu waxba ma la ogid war aniga ay soo jeeso caawin mudin qada malida ma gurisa caawin war dhageyso talo haday jirto oo lacagta inta leeg ay tahay dadka way ka badan tahay waxaan anigu leeyahay haddaba qabaa'il walba wixiisa inta farta laga saaro isagoo ama iskuul ka dhisto ama meelaha ka iyaga iskala ogi ama ha cuneen iyaga iskala og qolo walba waxay tahay loo dhiibo qabalay baa lagu qaybsanaya adeerede
انت دولة ميزانية قاعدوا كير ولو انت صار لا راهي ولا يا شو هقولي هذا ريده هذا الله بعيدي قبيل كي تقطع قبيل تقطع هذا ريده ninka qabalayga wax ku doonaya kaadho meel adii weynahayn waxa ku yeela meel ciraay هذا تهينا هذا goormaynu qolo ka tagnay goormaynu ka tagnay adeer reer ay naga daa qabiil هذا ريده ay naga daa dalka ayhiisa laga talinaya waxaan leeyahay noo dhiiba waa waxa la joojiye la leeyahay waxaan ku qabanaynaa naga la xisaabtama miisaaniyada dakhliga lagu sheegaya adeer baahiyaadka asaasiga baa hara wax loogu marinayaa iyo hantida bulshada ka dhaxaysa كيرها iskala og baa war adeer dhageyso adeer reede waxaan ku moodayaa qof wax garanaya oo maskaxdiisa iyo dhaayihiisa iyo indhihiisu ay furan yihiin laakiin adeer siiroo baa tahay qalbigaaga ma maqashay biyo ballaadhin maskax ballaadhin buu u baahan yahay qalbigaagu adeer waa yar reeru kala badani ma sida loo kala meeyo maxay qabiil la xisaabtamaya hadii qabiilkaaga loo dhiib qabiilkii naga daa hadaynu qabiil qolo u qaadano iskuul lama dhisa karay waa xisaabi daba taagan tahayba dee adeer xisaab baa daba taagan lacagta intaa leegu taasoo mashruuc baa loogu talagalay inaad u tagto oo dhaayaha furto oo tiraahdo lacagtii maxaa lagu qabtay qabiil baa ka shaqeeya oo dabagallo lacagteena adeer jilad baa lagu samaynaya cusbitaallaa lagu samaynaya iskuullaa lagu samaynaya ubadkaaga wax lagu baraya adeer horumarinta shaqa abuurka adeer la samaynaya horumarinta jidadka loogu talagalay horumarinta caafimaadka loogu talagalay halkee wax laga qabtay waaye waxan wax kasta adeer kula ma naga tusi kartaa waa lacag baa qaatay lacag baan qaatay adiga lacag baa ka bixisay lacag waxaan ku weli markaa shaqa abuurkaan ogahay dadkii ka qayb galay baan ahaa dadkii ku shaqaystay waan ka mid ahaa dadna intay ku shaqaysteen bay lacagtii weliba celiyeen oo aad marka xafiiska markaatigaasaan ogahay haa hadda xafiiska cidi ku joogtaa xafiiska waxa weeye shaqa abuurku ahaaye haddaad na tusto meel qura wax lagaga qabtay heedhe meel qura oo aad na taabsiiso heedhe taa aad sheegaysaa baan la ogola adeer dalkeenna koone to koone ilaa adeer meel kasta guri kasta xaafad kasta degmad kasta qabalay kasta ayaa adeer lacagta wax loogu qabanaya waana loo siman yahay amnikaan indhaa idinku wada tusaanaya haddii aa u baahantiin meelaha wax laga qabtay taa aynu joogno sanad walba mashaariicda wixii loogu talagalay wixii fulay iyo wixii aan fulin oo wixii fulay marka aragtaan wixii aan fulin aad tirahdaan lacagtii miisaaniyadii halkaa loogu talagalay sanadkan ma fulin xaggee qabatay soo tus inuu degmo kasta inay gobolkeeda la xisaabtanto gobol kasta inuu lala xisaabtamo cid kastoo maamulo lala xisaabtamo iyo macaheer deegaanba oo aa ogaataan sanad kasta miisaaniyadda loogu talagalay inay mashaariicda ku baxdo wixii fulay iyo intii aan fulin aanu kala ogaataan annagoo idinkoo dadweynaha laakiin mid baa jirta horta niman faahsan ma jirta maaliyadda laakiin in mashaariicda lagu fuliyo sidii loogu talagalay loogu fuliyo iyo inaan lagu fulin baa shaki nagaga jira marka la xisaabtamo waa dhammaatay shaqa abuurkii baa la soo kordhinaya waa la soo kordhinaya muwaadiniin baa tiirisa